Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal ku soo dhawaada Star TV wa barnaamijkii la magacbaxay nidaamka sharciiga Ingiriiska. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal waxaanu caawa ka hadli doonaa qodobada maaragtay ku saabsan dadka ay guri la'aantu hayso oo loo yaqaan homeless. Marka qodobadaas iyo maaragtay degmooyinka ku kala yaala London waxyaabaha iyo shuruucda ay dadka ku xiraan iyo sidii aad idinku maaragtay u diyaar garoobi lahaydeen marka ay idinku dhacdo guri la'aanta iyo shuruucdii la idinka doonayay inaad kasoo wada baxdeen ayaan caawa doonayaa inaan ka hadlo anigoo markaasiiba tixgelinaya waxyaabaha ku saabsan waa maxay homeless, waa maxay priority need, waa maxay local connection, waa maxay intentional homeless iyo ta ugu dambeysa oo ah waa maxay eligibility. Marka haddii aan idinka bilaabo dhinaca maaragtay homeless-ka, waana su'aal fiican, waa ayo homeless persons unit? Waa shirkada la yiraahdo homeless persons unit oo mararka qaarkood marka lasoo gaabiyo ku magac dheer HPU. Shirkadaasi mas-uuliyadda saaran waxa weeye inay caawiso dadka ay guri la'aantu hayso ama dadka mustaqbalka dambe ay ku dhici doonto guri la'aanta. Marka shirkadaas marka u tagtid, waxyaabaha ay kugu xirayaan waxaa ka mid ah 5 qodob. Waana sidii aan u soo taxay oo ka mid ah waxyaabaha la yiraahdo priority need, eligibility, homeless, local connection and intentional homeless. Marka haddii aan ma aragtay idin faahfaahiyo, what is priority need? Waa maxay priority need? Marka qodobkaas haddii aadan ka soo bixin, ogow inaadan dawladda xaq ku lahayn inay ku caawiyaan ama ay ma aragtay kiiskaagii kor u sii qaadaan, ay ku sii ma aragtay ku diiwaan geliyaan, ay meel ku geeyaan. Marka waa maxay priority need? Priority need waa wax la yiraahdo mudnaanta. Dadna mudnaantii baa loo diiday oo waxay ugu magacaabaan dadkaas you are not in priority need. Dadka mudnaanta hore la siiyeyna waxaa la yiraahdaa you are a priority need case. Marka sideed ku noqon karaysaa ama aad u ogaan karaysaa inaad adigu tahay priority need ama not in priority need? Marka dadka priority-ga ah oo markasta la tixgeliyo oo la caawiyo waxaa ka mid ah waalidka carruurta leh, qof lixdiisii lixaad mid ka mid a ka maqan yahay, qof ma aragta maskaxdiisu ay sisi tahay, dadka daroogada iyo alcoholka wato si saa'ida u cabo ama waxaasoo kale u qaato uu dhakhtarku ma aragtay soo gudbiyo, iyo qof ma aragtay carruurtiisii ay iskuullada dhigato iyagoo da'doodu ay ka yar tahay 19 jir welina iskuulkii sii wata. Marka dadkaas ayaa la yiraahdaa priority need. Mafahantay? Waxaa kale oo soo raaci kara priority need-ka dadka ma aragtay guryaha caadiga u degan ama guri ijaar ah ama guri rasmi ah ama guryaha la kiraystay ma aragtay dawladdu ay ka madax bannaan, dadkaas oo dhibaato kusoo kacdo sida ma aragtay duruufta ma aragtay biyaha iyo ma aragtay dabka, dadkaasoo kalena automatically iyagu waxay noqon karayaan dad la yiraahdo waa priority need, iyagoo xitaa aan ma aragtay priority need-ka ma aragtay shuruucdaas ayna shaqadoodu ku jirin, maadaama ay dhibaato ku dhacday sida dabka iyo ma aragtay biyaha, dadkaas waa automatically priority need. Marka badanaa Soomaalidu ma aragtay ma fahansana priority need inayna ahayn iyagu. Marka walaalayaalo caawa, waxaan doonayaa barnaamijkan la magacbaxay nidaamka sharciga Ingiriiska inaanu iska ka faa'iidaysano, idinkana aanu idiin faa'iidayno si aad u fahantiin marka aad u tagtiin degmooyinka aad kala degantihiin kooxda la magacbaxday Homeless Persons Unit iyo nidaamkay u shaqeeyaan iyagu. Shuruucda lagu xirayo dadka Soomaalidi kaliya maaha, waa qof kasta oo u taga waxaa lagu xiraa 5 qodob. 5 qodob haddii aadan ka soo bixin, ogow xaq kuma lihid dawladdaas, laakiin waxay ku siin karayaan faahfaahin dheeraad ah, qoraal ah, sidaa daraaddeed waxay ku leeyihiin adigu isdabar maadaama aadan ahayn dadkan priority need-ka ah. Marka homeless-ku section-ka markaad u tagtid, waxyaabo badan baa lagu weydiinayaa oo lagu leeyahay haddii aad priority need tahay. Qodobka ku xiga ee la isweydiinaya waxa weeye eligibility, waxaana ka mid ah adigoo waddankan Ingiriiska degan, shuruucdii ma aragtay sharciga haysta, deganaanshaha ama kugsi meel gaarkoo muddo dheer lagu qabtay, ama adigoo kasoo guuray wadamada kale Yurubta ku nool, wadamada kale Yurubta ku kala yaala. Markaad timaadid London, waxaa lagu weydiinayaa baasaboorkaagii.
كاسي نما أركت وحكسينا يا وحلى يرهد ما أركت eligibility eligibility كاسنا بدنا عدتكو ما كرنا يان أن سيد أوجب حلهاين قار واحد شيرة ماشي مركة إتجان باسبور ما أركت أو كوبي أه يجو كينيا مركة أوجاد ولا ليالو كوبي لما أوكلا دولدن هوس مركة أتجيسيد وح كستا أتجيسيد وإنا النقطان original key iyaga ayaa ma aragtay ka sawiranaya oo shaabadeynaya oo cadeynaya in ay arkeen original key mar hadii la arko mar labaad looma baahna inaad ku soo celisid hadii ay alaabtaadii luntay mooyaane sidaas ula socda eligibility gu waa wax wacan oo wanaagsan hadii aadan sharci ku lahayn wadankan dhinaca home office ku una ku siinay shuruucda loo yaqaan ma aragtay indefinite leave to remain ama exceptional leave to remain dadkaas hadii aadan kamid ahayn inaadan waajib u ahayn la soo laakiin waxa kale ku jira local connection waa maxay local connection ku waxa weeye inaad tustid ama adigoo cadeynaya degmada aad degan tahay meel kastaba ahaatee 33 degmeelana ku kala yaala meel kastaba aad ka joogtid ogow degmooyinka oo dhan waa isku wada sharci midbana ku wada shaqeeyaan marka lagu yiraahdo local connection waa inaad laba mid ka mid ka soo baxdid ugu yaraan 12 bilood ee la soo dhaafay 6 bilood oo kamid ah soo cadee ayaa lagu leeyahay inaad agagaarkaas aad degan tahay xiriir adag kula lahayd amma 5 sano ee la soo dhaafay waa ina soo cadeysa 3 sano oo kamid ah marka wax sideed ku soo cadeynaysa inaad agagaarkaas deganeyd ma aragtay degmada aad degan tahay iyo ma aragtay marka u tagaysiiga waraaqaha loo geeyay maxaa kamid ah waxa kamid ah warqad ka socota bangiga warqad ka socota dhinaca ayda warqad ka socota home office waraaqaha ma aragtay biilasha lagu bixiyo ee kamid ah gaaska korontada biyaha ma aragtay telefoonka ka gacanta iyo gurigaba waxa soo dhan cadeyn ayay ku noqonayaan iyaga oo markaas cadeynaya magacaaga iyo addresska aad degmadaas ku leedahay marka waxa laga rabaa marka ugu horeysa hadii aadan 12 bilood la soo dhaafay 6 bilood kamid aad deganay waxa la doonay inaad u keentid 6 waraaqadood oo cadeynaya 12 bilood la soo dhaafay inaad haysatay 6 kamid ah marka badana Soomaalidu markay u tagaan degmooyinka ay degan yihiin waxay yiraahdaan oo anigu addresskaas baan deganaa 6 bilood baan deganaa 6 bilood baan maanta ee dhamaatay maanta doonayaa inaan register ka soo galo walaal taasi ma soconaysa hadii aadan haysanin cadeyn adigoo markaas soo bandhigaya 6 waraaqadood oo magacaaga iyo addresskaaga iyo ciwaankaaga ay ku daabacan yihiin 6 waraaqadood oo kala duwan ama isku mid ah oo 6 bilood la soo dhaafay ama 12 bilood la soo dhaafay 6 bilood oo kamid ah cadeynaya inaad agagaarka deganeyd ama 5 sano la soo dhaafay 3 sano oo kamid ah marka local connection ku waa sidaas waxyaabaha kale ay dadka eegaan oo ma aragtay badana ma aragtay aan lagu calaamadeeyo waxa kamid ah loo yaqaano intentional homeless waa maxay intentional homeless qofku sidoo uga badbaadi karaya inuuna ma aragtay noqonin intentional homeless ama aan calaamada la saarin intentional homeless waa qof guri rasmi ah degana guri ijaar ah degana ama guri ay ma aragtay dawladdu mas'uulka ahayd ee loo yaqaan guriyaha ku siimeel gaarka temporary accommodation degana oo markaas noqday qofkaasi qeyrul mas'uul marka muhiimaduna waxa weeye marka aad guri degan tahay ogow mas'uuliyad baad qaaday mas'uuliyaddaas oo ah inaad bixisid kirada canshuurta iyo ma aragtay biilasha lamid ah korontada gaaska iyo biyaha waxyaabahaas oo dhan hadii aadan ka daba shaqeynin oo aadan la soconin xaaladahooda meesha ay marayaan bishan lacagti kirada hadii ay dawladda hoose ku soo shibtay aadan ninkii ama naagtii ama shirkadii guriga iska lahayd aadan u shibin hadduu gurigaagu yahay guri rasmi ah ee dawladdi mas'uulka ka ahayd aadan lacagta siinin ogow waraaqo badan baa lagu soo diri doonaa oo lagu xasuusinayo in lacag lagugu yeeshay hadii aad housing benefit-ki qaadatid waa inaad ka daba shaqeysid housing benefit-ki oo aad tiraahdid ma aragtay lacagti kirada ima soo shubin lacagti ma
maaragtay anshuurta la ima soo shibin gurigi shirkadii guriga iska lahaa ma dadkii guriga iska lahaa waraaqay ii soo diran adiga waraaqihii ula tagaya oo dhahaya maaragtay waxaan doonayaa kayskaygii xaaladiisa meesha ay marayso mas-uuliyadda ku saaran waa inaad ka daba shaqaysid badanaa dadkeennu marka ay waraaqaha helaan ay u soo diraan dowladaha hoose badanaa ma furaan way arkaan allah waxaa soo diray housing benefitkii meel baa la iska dhigaya walaalayaalo aanu ma aragtay aanu dadaalno aanu iska ilaalinno ma aragtay dadkan calaamada badan ee la saarayo ee ku badan weliba dadka muslimka ah soomaalida keliya ma aha aanu iska yarayno hooyo caruur badan wadata oo ma aragta ama hal wiil ama hal gabar wadata oo banaanka lasoo dhigay dowladdiina ka farxalatay oo dhibaato ku sugan mararka qaarkood oo laleeyahay qofkaasi waa intentional homeless oo xaq uma aha inaanu caawino waxaa ka mida qofkaas oo ma aragtay mas-uuliyaddii qeexneyd uu saxeixay uuna ka soo bixin bal fadlan ila dadaala idinkuna isdadaalo oo is-anfaca waraaqaha la idiin soo dirayo akhriya caruurta idinla joogta ma aragtay wax garatay oo waddanka wax ku baratay oo ingiriiska garanaysa u sheega warqadda haydiin akhriyaan ha idin fahansiiyaan xitaa haddii aydan fahansanayn walaalayaalo ula taga dowladda hoose kuwa idiin soo diray iyagoo markaas idiinsay faahfaahinaya muhiimadda warqaddan lagugu soo diray dabadeedna ka talinaya sidii wixii lagugu yiri soo samee inaad iyaga u keentay aad usoo caddaysid mar dhowna waxaan ma aragtay kusoo dhaweynayaa dadka khadka ku jira inta aanan taa u gudbin waxaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo oo keliya mas-uuliyadda idin saaran waa mas-uuliyad qeexan mas-uuliyaddaas aada guriga aada la wareegtay waa inaad mar kasta taxadirtaa oo aada ilaalisaa haddii aadan ilaalin oo banaanka lagu soo dhigo ogoo dowladda hoosena markay ku baadho kiiskaagii la dabagalo inay iyaguna banaanka kusoo dhigayaan ay ku leeyihiin isdeber iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa anigoo ah samata faarax dalal qofka khadka ku jira walaal magacaa iyo meesha aad kasoo hadlaysid asalaamu calaykum halow asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal magacaa haa walaal hooyo soomaaliyeed hooyo soomaaliyeed kusoo dhawow xaafadeed kasoo hadlaysaa walaal waxaan kasoo hadlayaa wembili wembil ha okay haye walaal waxaan ku weydiin lahaa guri baan ku jiray 12 sano tembereeriya haye waan shaqeeyaa anigiyo 3-4 caruuroon dhalay sax marka ilaa hadda wax guryana ima siiyaano ciyaalka way waaweynaadeen sax markaa bal walaal maxaan sameeyaa bal maxaad iigala talinaysa 12 sano miyaa tiri mise 14 12 sano 12 sano guriguna waa guri kusi meel gaar oo loo yaqaano temporary accommodation imise qol baad u baahan tahay waxa weeyaan gurigu waa 3 maqsin kan iminka aan ku jiraa laakiin caruurtu waa 4 caruuro way waaweynaadeen waa teenage hadda way waaweynaadeen markaa kirada anaka iska bixina sax marka xaq ma u leeyahay guri bermana inay siiyaan xaq waad u leedahay dee waa kuwii beri hore ku qaabilo 12 sano mas-uul ka ahaa qofkii mas-uulka ka ahay guriga aada degan tahay miyaad la xiriirtay miyaad la shirtay oo dee arrintaada miyaad usoo bandhigtay walaal haa odayga waa la xidhiidhaa odayga laaloodka ah sax markaa kuwa guryaha markaan u taga baarowgana waxay odhanayaan un xaq uu malihido caruur ilmo yar ma haysatid qof buka ma haysatid waxaas un bay yidhaahdaan iska ciyaar bidha oo iska ciyaar ha marka bidhinkii baad ku jirtaa iminka adigu haa okay caruurtaada ka ugu yari waa imise jir alla ka ugu yar waa nin 22 jir ah nin 22 jir ah okay laakiin way wada shaqeeyaan way kiradana waanu bixinaa okay laakiin markii hore ay ku qaabilayeen caruurtaadu soo da'dooda kama yarayn yaryarayeen markaa dee walaalo warqadii ogolaanshaha berigii hore lagu siiyey miyaad haysaa haa waan hayaa wixii oo dhan oo caddaynaysa inay maaragtay ku qaabileen oo lagu soo baaray oo ogolaansho lagu siiyey oo lagu yidhi mustaqbalka dambe xaq baa u leeday in guri rasmiya lagu siiyo dee haa wixii oo dhan waan hayaa markaa 4 caruur bay iskuulladay dhiganayeen ilaa year 1 year 2 sidii bay u dhammaysteen heer jaamacadooda ayay uga baxeen aada iyo aada marka qofkan aada la kulmay sidee maaragtay case workerka ku ah ee ku dhahaya maaragtay xaq uma lihido inaad maaragtay aanu guri ku siino walaal hortore qofkaasi maaragtay been buu kuu sheegay ogow markii aada gurigaa deganayd baaritaan badan baa lagugu sameeyey ogolaanshana waa lagu siiyey haddii kale beri hore ayaa lagu oran lahaa gurigaa ka bax
sida ay tahay marka waxaan kugula talin lahaa xaafada aad degan tahay ma aragtay degmadaas waxaad la xiriiri karaysaa ma aragtay councilada weliba agagaarka iyo addresskaaga meesha uu ku yaallo koox meel kasta ma aragtay waxaa mas-uul ka ah gabar ama wiil oo councilor la yidhaahdo councilladaas mid ka mid a la hadal adigoo warqadaasna raadi walaal ogolaanshihii berigii hore lagu siiyey doondoono markaad heshid warqadaas baad ula tegaysaa adigoo dhahaya qofkaasi qofkaasaan ahay muddadaas dheer ayaan gurigaa maaragtay kusii meel gaarka ah deganaa markaan u tago qofkii kiiskayga qaabilsanaana wuxuu ileeyahay xaq uma lihid ya ogow waxaa la tixgelinayaa mar kasta markii warqadaas iyo lagu siinayay ogolaanshaha ahayd inaad ahayd dadkan mudnaanta hore la siiyey kaalama noqon karayaan mar haddii lagu siiyey walaal si kastaba caruurtaadii ha u koraan xaq baad u leedahay waa inaad maaragtay ka daba tagtaa councilorkana waa inaad la xiriirtaa oo shir la yeelataa waxaanad isku taxaluujisaa inuu councilorkii codsi yeesho codsigaas oo ah inuu maaragtay degmada aad degantahay uu kaaga codsado wax la yidhaahdo direct offer oo adiga toos guri lagugu soo tuuro ya marka kelmadaas xafid waa direct offer intaasoo sano ayaad deganayd gurigaas kusii meel gaarka xaqna waad u leedahay walaal direct offer waa inay ku siiyaan waa hagaag ya waayo walaal saasaan ugu sheegaysa hay sidaas ugu sheeg councilorkana qabso walaal m p gii ma aragtay councilorka ayaa xooga kuloo maadaama ay degmadii ay isla joogaan iyagii oo markaas isla xiriiri doono dee kiisaskaagiina soo bandhigi doono oranaya qofkan intaas muddada dheer ku dhex jiray ku deganaa gurigaas waa in maaragtay si deg dega looga saaro marka caruurtaadiina laga yaabaa in maaragtay la eego da-dooda iyo kuwan imika iyagu isdabari karayana la yidhaahdo qofkaasi qofkaas wuu isdabari karayaa adiga iyo kuwa yaryar baa guri laydiin siinaya xaq hadda ulahayd afar laga yaabaa inay ku yidhahdaan waxaan ku siin karaynaa 200 ya marka taasna waa arrin kale oo aad kala hadli karaysid iyaga dee haddii caruurtu ay afriyan ay kiradii iska bixinayaana haddii ay iska bixinayaan marka badanaa waxaa la eegayaa caruurtu 23 jir ma dhaafeen haddii ay dhaafeen 23 jir mararka qaarkood dowladdu way soo maaragtay waxay yidhaahdaan qofkaas 23 jirka gaaray iskiis ha noogu yimaado annagaa goonidiis u qaabilayne maadaama ay guryihii ciriiri ku jiraan guryo badanna ayna haynin 4 qol kuma siin karayaan 3 qol kuma siin karayaan iyagii baa isdhahaya labada qof ee reerka ugu weyn gooniha loo qaabilo hooyo iyo labada caruurna guri gooniha la siiyo taasina waa arrin kale oo aad kala hadli karaysa councilorka ya walaal si fiican because caruurta way iga wada waaweynaadeen aniguna dee ma raba inay iga baxaan inaan guri ku wada noolaanaan waanad ku adkaysan karaysahooyo waad ku adkaysan karaysaa in weligiin inaad isla deganaydeen imikana aad doonaysiin mustaqbalka dambe inaad isla deganaatiin xaqna waad u leedahay qasab bay ku tahay dowladduna inay ku siisa ee waxaan kugu sheegayay oo keliya inay taasoo kale kuula iman karayaan imikaba sii taxadir ya ku adkayso caruurtani aniga ayla degayin waa caruurtaydii ilaa intay maaragtay iyagu danaysanayaan gurigii ay weligood joogeen bay sii joogayaan taa un kusii adkayso waayahay walaalahay waad mahadsantahay aad iyo aad adigaa mudan marka qodobadii aan caawa ka hadlayna waxaa ka mid ahaa ma aragtay shirkadda loo yaqaano homeless persons unit oo guri la-aanta waa iyo homeless persons unit iyo maaragtay xuquuqda ay ku shaqeeyaan iyo maaragtay dadkii siday uga badbaadi lahaayeen badanaa dadkeena soomaaliyeed iyagoo maaragtay khabar maafish ah ayay tagaan maaragtay dowladda hoose marka walaalayaalo waxaan idin leeyahay marka hore maaragtay shaqo guri qabta waxyaabaha laydinka baahan yahay soo ogaada ciwaanada degmada aad degantihiin akhrista oo gala idinkoo eegaya waxaa laydinka baahan yahay markaas soo diyaarisin si aad ugu tagtiin idinkoo diyaar ah iminka qof baa khadka ku jira asalaamu calaykum walaal magaca iyo meesha aad kasoo hadlaysa noo sheeg wal magacayga muhiim baa la yidhaahda muhiim haye walaal kusoo dhawow xaafadeed kasoo hadlaysaa muhiib waan ku maqlay walaal aad si fiican baan kuu maqlaa xaafadeed kasoo hadlaysaa walaal walaal TV-ga ma yaro gaabin karaysaa adigoo raalli ah si aanu isku maqalno waan gaabiyay imikan si fiican ku maqla walaal xaafadeed kasoo hadlaysaa xaafada aad kasoo hadlaysay suaasha aad qabtay walaala soo daa
wal xafada barantii aan ka soo hadlayaa haye waxaan daganahay guri temporary oo bishii orte sanadkii naga dhaafay la isiiyay sax arirna waan haystaa haye ha waan ku maqlaa walaalo taleefanka igala soco walaal televishinka iska da taleefanka igala soco si toos aan kuula hadlaya walaal ha walaal raalle haw telefoonka ma qaan wax ka sii waa mobile aniga inaan kula hadlaan rabaa raalle haw haye haye walaal soo da su'aasha aqabta waxa tiri waxa degantahay guri ku sii meel gaar ah oo loo yaqaan temporary accommodation sanadkii la soo dhaafay ayay dawladdu igeysay caruurna waan leeyahay intaas un baan maqlay dhameysa su'aashaada walaal ha walaal maxay ahayd walaalow guriga marka guri temporary weeye habariirta waayeelana waan hayaa war ay ugu dheereen codka ay ugu dheereen codka walaalo walaalo dad badan baa laynka khadka ku jira oo doonayaan inaan fursado badan siino marka iida daji su'aasha si aan aniguna ma aragtay jawaabti ku sii insha Allah ta'ala marka walaalo maxaan sameeyaa waa dawladdu way soo baaday waxayna dhahayaan homeless baan ku aqoonsanay sax bankiina way iga bedeleen oo 6 bilood baan hotel deganaa maalin qurana guri layma soo tusin sax marka su'aasha ay weydiinaysa ma waxa ay tahay sidaan u fahmay hadalladaada ilaa sanad iyo xoogaaban guriga deganaa wax guri la ii soo tur habeeraata ma jirto ammay madame hadda gurigi waxay dhahayaan duqdu kumaba noolaan karto sax guriguna waa temporary oo waxba looguma dhajin karaa waxyaab badan oo service ay u baahan tahay sax marka ninkii laan la urkuna ugu diiday guriga inaa waxba laga bedelo sax soo maxaad igula talin lahayd walaalo marka markii aad gurigaad u guureysay qofkan kugu soo biiray miyuu kula deganaa layska miyuu kugu jiray listiga maana igu jirin mal waan u sheegay markaa qofku wuu maqnaaba wuu maqnaa wayna ogaayeen soo maaha markii ugu horeysay mayna ogeyn ha qofkani waa qof kugu soo darsamay adiga markii ay ku qaabileen guriga ku dejiyeen mayna ogeyn ha maadaama ay ma aragtay sidaa tahay iyagu markii ay ku qaabilayeen adiga iyo caruurtaada oo keliya rejisterka iyo systemka waxaas dhan ay ugu jireen sidaas baa lagu siiyey gurigaas marka qofkan kugu soo darsamay oo ehelka ah ma og tahay in iyadu shaqsi ahaan dawlad u tagi karto oo iyada la qaabili karayo meel gooni la dejin karayo waan ognahay laakiin qof kaligeed meel degi karta maaha okay marka qof kale oo ma aragtay iyada reerka ama ehelka ka mid ah oo lagu qori karayo oo la yiraahdo qofkan baa daryeelayo rejisterka ha isla galaan ma la heli karayaa may marka ma lacagta waxay qaadataa ma aragtay disability living allowances loo yaqaan may ya marka maxay qaadataa lacagta pension credit bay qaadataa da'deedina waa imisa jir 70 keligeedna ma noolaan karayso may ha marka waxaan anigu ma aragtay arintaas oran lahaa dawladda hoose horta hore way ku saxsan yihiin wixii ay yiraahdeen inana kula deganaan karin kow talabaadna waxaad samayn kartaa iminka adigu shaqsi ahaan waxaad samayn kartiin idinkoo famil ah inaad guri kale oo ma kula deganaan karta may dhihiin laakiin waxay dhaheen horta marka ugu horeysa waa in lagugu soo qoro bay dhaheen iyada ha maadaama ina markii hore kugula jirin waa in lagugu soo qoro kadib baa wixii action la qaadayaa bay dhaheen okay marka miyay kugu soo qorana miyay ku soo cadeyn warqad cadeyna miyay ku soo diran iyagoo cadeyna inaa lagu tahay iski baan ku jiraa mayna wali ii soo dirin wali kuma ina soo dirin ogow marka lagu qaabilo ogow marka ina diidin imana ina yeelin wali barasayska iyada iskula maqan okay marka waxaan oran lahaa arintaas haday sidaa tahay way fiican tahay waxaan isla markii hore way ku soo diideen maadaama ina listiga kugu sii jirin barigii hore maadaama imika xoogaa ay ma aragtay processkii ay ku jirto in la ogolaado ama in la diido waa in xoogga la saaraa MP-ga miyaad garanaysaa ama xiriir miyaad la leedahay
MP xaafadaha ha walaal waxaan ku la talin lahaa inaad MP gaana arintan aad u soo bandhigtid oo MP gaasina xoog saaro ururada Soomaaliyeed ee deegaanka aad degan tahay ina walaal la xiriir iyaguna warqad ma aragtay aan caawinaad ha ku qoraan iyagoo cadeynaya labada qof waa ina waa muhiim in isla noolaadaan raali baanu ka nahay walaal marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal waxaad daawanaysiin telefishinka maaragtay Star TV anigoo ah Samatar Faarax Dalal barnaamijkii la magacbaxay nidaamka sharciga Ingiriiska oo maanta maaragtay qodobadii aanu ku soo qaadanay kamid ahay dhinaca homeless persons unit shirkadda guri la'aanta iyo shuruucda ay dadka ku xiraan marka ay doonayaan inay qaabilaan ama ay diidaan waxaan ka hadalnay 15kii daqiiqadood ee la soo dhaafay homeless priority need eligibility local connection iyo maaragtay intentionality marka waxaan idin kula talinayaa inaad maaragtay idinko wax maaragtay war buuxa haya meeshii taga idinka oo khabar ma fishaha tagina maaragtay qof garanaya shuruucdii iyo qof aan garanayn shuruucdii sida maaragtay loo qaabilo way kala duwan tahay imika dadkeenu badanaa dad baa u soo sheegaya aan khirbad iyo waxba u lahayn ama aan aqoon u lahayn qolada maaragtay homeless persons unit shirkadda guri la'aanta iyagoo ugu soo sheekeynaya aniga waa berigii hore sidaasaan sameeyay adiguna kaalayo sidaas sameeyay walaal waxyaabihii hore waxyaabo badan baa iska bedelay nidaam cusub bay keeneen dadkiiba imika kala soocaan marka waxaan idinku la talin lahaa inaad idinkuna noqotiin dad ma aragtay information key haya information kaasna deegaan kasta oo aad degantihiin degmo kasta ogow ciwaankooda waxa ku qoran shuruucdii wax laga bedelay iyo nidaamka iyo sida u shaqeeyaan iyo dadka waraaqaha ay ku xiraan mar kasta isku taxallujiya bal inaad ciwaankooda gashiin websitekooda aad gashiin idinkoo markaas eegaya dhinaca ma aragtay guri la'aanta oo ah dhinaca housingka waliba oo qodobo kale ay kusii kala qorqoran yihiin housing advice homeless persons unit section iyo wixii la mid ah dhinaca homeless-ka taga idinkoo ma aragtay eegaya shuruucdaas ay ku shaqeeyaan inkastoo ay degmooyinka London ku wada yaalla oo dhan ay isku wada shuruuc yihiin qaarkood wax yar ayay ku kala duwan yihiin marka waxaan idin kula talinayaa inaad halkaas information-ka aad ka eegtiin haddaydan aqoon u lahayn oo aydan ciwaanka maaragtay internet-ka aydan lahayn oo aadan maaragtay geli karin ay dhib kugu tahay waxaan idin kula talinayaa inaad ururada Soomaaliyeed u tagtaan ama aad u tagtaan maaragtay Citizen Advice Bureau iyagoo markaas faahfaahin dheeraada idin siinaya mararka qaadkoodna markaad u tagtiin ururada Soomaaliyeed iyo Citizen Advice Bureau warqad hordhac ah lagu soo siinayo ka hadlaysa dhibaatadaada imikan waxaan ku soo dhaweynayaa qofka khadka ku jira assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaal magaca iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid noo sheeg walaal xuseen baan idhaha ka soo hadlaa Birmingham xuseen xageed ka soo hadlaysa walaal Birmingham ha Birmingham hay walaal ku soo dhawow waxaan rabaa walaal in hal su'aal aan ku weydiiyo haye wiil waxaan leeyahay 20 jir ah wiil 6 jir ah 20 years marka hadda wuxuu bilaabay job center-ka inuu saxiixo sax marka haqna uu leeyahay hadda inuu guri dalbado waayo wax leeyahay nidaamku wuu isbedelay 25 guri ku dalbana qofka horta hore keligii shakhsi ahaan xaq buu u leeyahay marba hadii uu gaaray 18 jir yaa wadala socota samaha qofku ma aragtay 18 jir marka uu gaaro xaq ayuu u leeyahay shakhsi ahaan inuu isagu isdabaro u guri raasado ogow berigii sanadkii lasoo dhaafay shuruucdii guryaha la isku siinayay ma aragtay one bedroom flatkii studio flatka waa la bedelay awal wuxuu ahaa up to 25 shan iyo 20 jir imikana 10 sano ayay ku sii dareen oo waxay yidhaahdeen qofka doonaya qol iyo barsad ama maaragtay ama studio flat inuu dego waa inuu ahaada ama ay da'diisu tahay ugu yaraan 35 jir ama in ka badan marka 25 ka hortara waa ka kac
ogow sida uu la soco sharcigaas waa la bedelay waxa laga dhigay 35 jir maadaama uu imika isagu maaragtay job centerkii uu maaragtay iska soo diwaan galiyay oo maaragtay lacagta loo yaqaan shaqo kuraadiska job seekers allowances oo qaato dawladda hoose ogow in maaragtay kirada iyo canshuurta guriga ay ka bixineyso wuxuuna xaq u leeyahay oo kaliya inuu dego guri qol kamid ah guri dhan masuuliyadiisa ma wada qaadi karayo waa waxaan loo yaqaan room in a shared house to isaga in ka samayn karaa waxa aad dalban karaa guri guri uu dalban karaa wait list uu gali karaa aan ma aragtay taas dib kuma ah dawladda hoose iyadoo markaas isagoo markaas cadeynaya 5 sano ee la soo dhaafay inuu ma aragtay agagaarkaas uu xidid adag kula lahaa okay marka hadda noo ila degayaan wax oo taxi kusali waxyaalo maali weydiinaa waa anigu saabsanama waa lagu weydiinaya Hussein waa lagu weydiinayaa maadaama uu da'diisu ay dhaaftay 18 jir 19 jir waxa ugu horeeyay lagu weydiinay waxa weeye wiilkaagi wuu qaan gaaray da'daasu gaaray noo soo cadeey waxyaabaha uu qabto miyuu shaqeeyaa ma lacagta ay du qaataa mise ma aragtay waa ardayo jaamacad oo dhigta mas'uuliyad adiga ku saaran tahay department college oo dhigta aha aniguna wiil degay haddana job center-ka waa loo bilaabay marka wax dhibaato ma igaga ma kar guriga wiil degay way kaaga imanaysa hadii aadan dawladda hoose u sheegay dhinaca waliba ma aragtay kooxda loo yaqaano dhinaca canshuurta iyo kirada oo loo yaqaan revenue services waana housing benefit ka imika loo maaragtay magacii laga bedelay oo loogu bedelay local housing allowances waa inaad kooxdaas la xiriirtid oo aad u soo sheegtid in maaragtay yarkaagi yaraay weyna xaaladiisii ay isbedeshay uu arday yahay lacagta caydana uu qaato waxaa lagu weydiinayaa warqad caddeynaysa inuu qaato lacagta maaragtay job seekers allowances isagana maaragtay maadaama adigu mas-uul ka tahay gurigii dadka kula degan ee qaan gaarayna waa in la socda xaaladoodu sida ay tahay si aan lacag kale lagugu soo dallicin waxaan kugula talinayaa inaad kooxdaas waraaq uu ku qaato maaragtay lacagta caydha ama bank statement-kii 3 bilood la soo dhaafay aad u geysid iyaga si ayna hadhu tole lacag kugu soo dallicin mustaqbalka dambe marka hadii aan u sheego ma ku guriyaa waxaad imika u sii sheegtid walaal waa u sheegaa yaa badanaa dadkeenu waxay sugaan inta warqad loo soo dirayo 6 bilood kadib marka warqad lagu soo diro oo aad tiraahdo 6 bilood ka hor ayuu sidaas ahaa 6 bilood la soo dhaafay ogow lacagtii laga bixiyay waa dibda ma lagu soo dallacaya isbadbaadi walaalo imika ba toos ugu sheeg marka hadda kulli waa weygaano bilaabay lacagtu bilaabeen marka meeqay ugu su'aalay marka lacag ahaan meeqay ay bixileen ma kirada dhan aan bixinaa mise taxi council ka bixinaa maadaama uu yarkii qaato lacagta ayda wax aad bixinaysid haba yaraata ma jirta laakiin waa laga warqabaa yarkaagii kula deganaa 20 jirka ahaa muhiimadu waa sheegay kaliya la rabaa waa muhiimadu waa taas waa inay og yihiin inay og yihiin laakiin wax lacag ay markaas ay bixilayeen ma aan aan diibay ma jiro may walaalo okay waa maasanta magaca adiga mudan aad iyo aad baad u mahadsantahay anu ma aragtay hadii aan ku soo kawo ma aragtay dhinaca homeless micnaheedu waxa weeye hadii ay guri la'aan ku hayso ama nafta kugu kaliifta inaad ka soo tagtid guriga aad deganayd iyadoo ay ku eryayaan dadkii aad la deganayd ama dadkii aad guriga ka kiraysatay ama dadkii aad la nooleyd waxaasa la yiraahdaa homeless iyo guri la'aanta marka waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin cadeyn cadeyntii waa inaad la timaadid iminkana qof baa khadka soo galay salaamu calaykum walaal magaca iyo xaafada ka soo hadlaysid alaykum salaam walaal raxmatullahi barakatuh waxaan ka soo hadlayaa saudiiska magacaygana waxa la yiraahdaa safiix xasan safiix xasan walaal ku soo dhawow su-aasha qabtina ii sheeg insha allah su-aashan qabaa bal walaal waa su-aalooda la eegta adad adfice marka aad iga siiyaan kuu sheegay insha allah haye waxaan ku jiraa walaal guri ha muddo dheer baan imika ku jiray gurigu waa barmel baan ku jiray markaan soo galay waxay ahayd 1993 bishii sagaalaad sax bishii sagaalaad haye marka waxaan haystay laba inan iyo inan naguma qoreyday markii dambe way naga baxday markaas marka guriga shan qof baa lagu sii waxna lagu sii shan qof shan qof sax marka markii dambe waxaan ku dhashay lix ciyaal haye maasha allah haye way nagta markaa inantii iyo labadiinan bay imika way baxeen waayo inamadii laba inanoo walaalnahay bay ahaayeen sax iyagu imika inamadii way waaweynaadana way baxeen sax marka waa saddex qol waxaa ku saahnaan iyo lixdii ciyaal ahaa oo u weyn yahay 17 ku weyn yahay sax marka muddo dheer oo imika 16 sanado imika inanka bishan 16 noqday ilaa daatime ilaa imika waxaan ku jiray waitlist sax si la iga bedelo guriga
صح غريغونا وا غري اي دولته مسؤول كتحي سماها ها لح يتوصل انا بخي لو كان دك قبتي باي قبتي انا بخي كرده داتا وحي غبخيان بشي 18 جنيه ها انت شقيه لي ما كان وين انا وحي نقتين انا لغو سي بخيو صح وانا بخيسا لعقت كرده سي جوقت لعقت كرده وان بخيا بلود وان بخيا انت قد بحسيد انت قد بحسيد وما بحني دينا شكتي ولا وما بحني انت شكتي لكن انت لو سو دلعي واد بحيسا سو ماها ها وان بحيا ها صح مهمه انت لو سو دلعي وان بحيا ها وان قرتي ها marka guriga san arunt bay mi ko weynaate wa wax ciisi ku jira iyo wax ay leefal ku jira gurigana uu yar yahay wa saddex qol xitaa fadhiga kicada way isku furan yihiin inta waan bidhi xitaa wan haysto mar bal ruulka uu isku kay bedelay guriga aan tanimka dadka auction ka u sameeyay dhowr qof soo wada eega waan soo wada eegnay xitaa dad sangareysa idin kuma soo jawaabto sax waxa weeyaan oo tiraade dadkii la soo eegtid marka si walba aad u xalki waan u eegay waxa la ilaaha dama hayo arruntina way waaynaatay gurigana uu yaryahay afar inaan baa imho qol sheer gareeya sax oo booy soo dee maasha Allah qolkaasi ku wada jira maasha Allah ha marka ma xalaheed arfaas ugu seen lahayd okay guriga aad degan tahay sidaad igu sheegto waa saddex qol samaha ah okay idu kuna lixbaati waxa uu baqas ruu sariir yar uu baqas oo singala gurigu waa ciriiri waa ciriiri ha aad iyo aad ma laha qol dheer oo kale xitaa duul aad room leeyahay qofkas arbada sariir u dhigto muddo dheerna wad ku jirtay ha muddo dheer ha waanad u tagtay markaad u tagtay wax qoraal miyad u qortay walaalo dadkaas ha waan qoray waraaqii aan u qoray waan haystaa xitaa ambiigaan u qoray ambiigaan u tagay oo warqadii ambiigaan haystaa u qoray iyaga xaalad walba waan u qoray sax inta xasaasiyadda ayaan tan dhaqtarkiiba u qori jiray waraaqaha iyaga u diri jiray oo si kasta waan u hadlay Allah hadlo okay marka qofkii aad la xiriirisay ma dadka guriyaha ku si meel gaarka aad degan tahay oo masuul ka ah gurigaas waxa guriyaha kaga jiray weeyaan deeba housing ka house homeless ka housing ka deeha ilaa qof ma ihi qof homeless qori gurigi baramalka ay la siiyay ku jirtaan ahay gurigaagu waa guri permanent ah ma aha guri aan ku si meel gaar ah guri ma aha ma aha landlord male waa permanent okay guri waa guri rasmi ah ha hadii waxaad igu tiri waan u maleeyay inaad igu tiri guriga waa guri ku siimeel gaar ah guriga waa guri ay dawladdu leedahay oo adigu aad deganay waa waraaqi permanent ka haysta okay walaalay taas horta way yara fududahay xaaladadu ko waxa jirta ma aragtay qol la yiraahdo overcrowding project offices ha oo fikradu ma markaan xitaa idaha caruurtii way ugu dhibbadantay meel wax ku akhristan baa u baahan yihiin guri waxa ka leeyahay just oo fikrad baa tii qof biyoor inta lama tihiin okay marka 16 sanadna waxa ay buuxsantaa wait list inta ku jiray ee abril hadii la hayraahdo ha ilaa ay haddana wax guri ay ku soo tooray hadana ha marka waxaan kugu la talin lahaa laba mid ka mid ah inaad sameysid laba koox oo la kala yiraahdo tenants participating officer horta qof guriga aad deganta qofka masuulka ka ah waadigan ka daalay wax kasta u sameey waraaqihii u qoray jidadkii la doonay inaan marti soo maray MP-gina ma aragtay uu kula soo maray iminka waxa la doonaya inaan ma aragtay la xisaabtanti dadka la yiraahdo tenants participation officer iyo koox kale oo iminka ma aragtay degmo kasta ay sameeyeen sig walaal aan qorto qoladaasi qalnoo ya bakra weekend haye wa tenants participating officer ama kooxda kale ee la yiraahdo overcrowding project officer marka labada koox mid kamid ayaa la kulmi kareysa iyagii waa guriga kuugu imanaya haye marka guriga kuugu yimaadaan booqasho waa la eegaya inta qof ee guriga ku nool siduu ciriiriga u yahay waxaana laga yaabaa ma aragtay ciwaanka loo yaqaan statutory overcrowded in ay adigii kugu haysto oo sharcigaas ma aragtay wax loogu siiyo ha ka saaxanin aqooladaas waa inaad xoogga saartaa waraaqihii abrigii hore u qori jirtay MP-gu u qori jiray u soo bandhigo tus iyo qoraal ah yeyna ka qaadanin waxa tiraada anigu koobi baan u baahanahay kuniga ma qaadanaysin waa ku cadeyntaydii iyo mararka qaar ka way ka qaadanayeen iyo kala wareegaya adiguna cadeyn ma haysatid ha u ogolaanintaas waa waan u diraa waa kala hadhaa koobi baan u diraa koobi baan u diraa haday ku yiraahdaan waan u qaadanayna waxa tiraada ma yaha qaadanina aniga xafiiska idinku imanayo koobi idin keenayo ku dhe aye ya marka waa tenants participating officer iyo overcrowding project officer oo marka adigoo kala hadlaya I am statutory overcrowded ayaa leedahay aad iyo aad ayuu gurigana ciriiri iigu yahay sharcigaas ayaa wax lagu siin karaya waxana dhici karta inay xitaa ma aragtay anigu degmada aan deganahay dhinaca ma aragtay galbeedka London Hanslow waxay sameeyaan badana dadkii hadii ciriiri ku yahay oo reerkuna badan yahay waxa jirtay reer Soomaali ah oo aabo iyo hooyo
toban caruurna haystay guri daaqal la waayay maxay sameysay dawladdi laba guri ayay isku furtay si ay raarkii u wada deganaadaan marka waxyaabahaas oo kale ayay awood u leeyihiin walaal adiguna bal ka faa'iideyso yaa marka xoogga saar ha ka seexanin qoladaas la xiriir waa tenant participating officer ama overcrowded project officer waa kaasa walaal aad iyo aad baad umahadsanta safiya waxaan rajaynaynaa inaad ku guuleysatid xoogga saar ay aad iyo aad baad umahadsanta waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu priority need haddii aan maaragtay kasii hadlo iminka waa dhinaca maaragtay mudnaanta micnaheedu waa adigoo mudnaanta hore lagu siiyey ama maadaama ay guri la-aani ku hayso oo laga yaabo weliba inaad leedahay caruur ay da'doodu gaarin 19 jir weli tacliintoodii u socota ama iskuulkii aan u dhammaanin oo weli maaragtay arday ah waxaa kaloo ka mid ah amba aad tahay qof dumar ah oo uur leh priority needka waxaas ayuu maaragtay adiga ku siinayaa ama ay da'daadu ay gaadhay 60 sano iyo wixii ka sarreeya waa ku xumahay inaan soo dhexgalay qof baa khadka ku jira walaal magaca iyo xaafadda aad ka soo hadlaysid halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu samatar waa ku salaam walaal walaal salaanta sharaftal waa kaa qaaday kusoo dhawo barnaamijka magacaygu waa khaalid last week aan kuula soo hadlay waxaan kasoo hadlayaa london haringey ha waan codkaagii waan gartay ba ha iyo khaalid marka waataan kuu sheegay warqadda waxay noo soo direen oo ku dhahay magaciisuga hearing notice oo maxkamadda maanta aan tagnay haye marka maanta aan tagnay maxkamaddii aan tagnay just 5 minutes ay socotay qabaliyada sax waxay go-aanka gaareen 2 weeks inaan guriga ugu baxno sax lacagtiina aan kuu sheegay 200 waxa jirna inaan 2 weeks ku bixino sax go-aanki saas ku go-ay warqad maxkamaddii marka waan kasoo baxnay markaan kasoo baxnay waxaan la hadalnay qoladii oo homeleska ah sax qoladii homeless marka arrintan u sheegnay markaasi waxay nagu yiraahdeen beri ayaan magaa ma iris baa ama magaciisuga bayleef waa marka anaga ma garanaynaa dhe waxay tahay sax waxayna soo siiyeen habeeraateena ma jirto marka 2 weeks gudahooda ay waxay dhaheen ay warqadii oo bayleefka idinku soo gaaraysa oo magaciisuga guriga ugu baxlaceden sax marka waxay dhaheen beriya annaga la xiriireynaa haddii eris tahay iyo haddii bayleef tahay ayaan annaga soo ogaanaynaa sax marka waxayna lagu yiraahdeen kale magaciisuga arrinti oo magaciisuga qoolo waxay idiin soo dir qoolo waxay idiin soo direen homeleska oo guryaha ka socda ee guriga idinku soo booqd sax guryahana dowladda ay leedahay oo temporary la yiraahdo haddaad guryahaas rabtaanna biddinkiina wuxuu tagaa haddiina uu yahay macnaha guri ijaarna sax macnaha magaciisuga ma tegeysiin oo macnaha biddinkana aan loos garaynaysiin sax marka maxaa loogu talinaysaa walaal magaciisu qoladan imaanaysa oo homeleska ka socoto oo gurigu nagu soo booqanaysana maxay yihiin marka okay horta hore maaragtay haringey inay waxaa samayso ma aanan la soconin horta waad ku mahadsan tahay waxyaaba maaragtay information baad isiisay badanaa ogow haddii maaragtay aada deganayd guri ijaar ah oo maaragtay dowladda ka madax banaan ee loo yaqaana private rented accommodation maba ahaba inay dowladda guriga kugu soo booqato ay soo caddayso inay guri la-aani kugu dhacayso sababtoo ah maxkamad baaba go-aan ku gaadhay inaad gurigii aada deganayd aad ka baxdid ya marka badanaa waxaa laisla sugaa marka lagu siiyey degniinta kabacdina degniintaasi markay ku dhamaato maxkamad bay xaaladdu gaaraysaa maxkamaddii ayaa go-aan gaaraysa iyadoo waraaq lagu soo diraya oo lagu leeyahay taariikhdaasi taariikhdaas maxkamaddaas ku magac dheer heblaaye hebel ama hebel hebel ayaa go-aan ku gaadhay inaad gurigii mas-uuliyaddii aad qaadatay lagaala soo wareejiyay qofkii iskalaha dib dambe loogu celiyo oo wax la yidhaahdo maaragtay go-aan order for possession waa tii aad ka hadlaysaad iminka haysatid marka taariikh warqadaas isla maalintaas go-aanka la gaaro ma helaysid waqti bay qaadataa inta ay maxkamaddu waraaqdii kuu soo diraysa go-aankii la gaaray ma fahantay ha marka warqadaasna waxaa ku qoran taariikh oo lagu leeyahay on
oo before ama waa inaad ka goortid taariikhdaas ama ka hor waana qaybtii labaad marka guriyaha la iska saarayo ta ku sii xigtan waa wax la yiraahdo notice of eviction oo imika aad adigu ka dhawaajisay telefoonka waa tiri waa bailiff's warrant taasina ma aragto waa tii ugu dambeysan waana qaybtii saddexaad marka qoladan imika ku dhahaysa gurigan kuugu imanayna malaha waa dad imika ay maaragtay shuruuc cusub ay soo jeedeen ay leeyihiin dadkan guriyaha laga saarayo ha la soo booqdo inta ayna guriga aanu ku dhicin si aan uga warqabno intii qof ee guriga ku noolayd imisa qolbu ahaa iyo waxyaabahaas oo markaasna kuu sheegaya waxyaabaha lagaa doonayo waraaqihii lagaa doonayo in adigoo soo maaragtay soo isku soo wada maaragtay aan isku soo wada hagaajinay si aad iyaga ugu keentid ballan ay kugu qaban doonaan mustaqbalka dambe laakiin maadaama ay maxkamaddii go'aanka gaadhay waad sii deganaan karaysaa maaragtay gurigan ha ka bixin hanu noqonin qof bannaanka isa soo dhigay waxaa sugtaa warqad kale oo ka socota dhinaca maxkamadda ogoo warqadda ugu dambeysa iyo qodobka ugu dambeeya uu yahay waqti iyo taariikh taas ayaa muhiim ah inaad dowladda hoose ula tagtid taasna waa waxa la yiraahdo bailiff's warrant ya marka ha isku khaldin labadooda midna waa order for possession go'aankii ay dowladda maaragtay maxkamaddii gaadhay inaad mas-uuliyaddii aad qaaday lagaa soo celiyo saddexada ugu dambeysana waxa weeye go'aankii ay maaragtay maxkamaddu gaadhay ayaa la fulinayaa si aad si deg dega oon gurigii qofkii iska lahaa loogu celiyo marka maadaama aad go'aankii ay dowladdiina kugula talinayso ku sii jir gurigii waa inaad ku sii jirtaa ninka iska leh ama naagta ama shirkadda mas-uulka ka a guriga aad degan tahay kuma hanjabi karayaan gurigii kuma iman karayaan furihiina kama bedeli karayaan toos ayay maxkamadda ula xiriirayaan iyagoo dhahaya authorized bailiff's warrant marka warqadaas waxaa ku qoran waqti iyo taariikh taas oo keliya ayaad gurigaad kaga soo bixi karaysaa kaba soo qaad maanta taariikhdu waa maaragtay 10-kii bisha beri waa 12-kii bisha laga yaabaa warqadii lagu soo diray inay tahay beri oo kale caawa waad ku sii jiraysaa beri waxaa lagu leeyahay taariikhdu markay tahay 12-ka bisha february saacadduna ay ku beegan tahay 9-ka aroonnimo gurigii waa inaad ka baxda taas unbaad kaga bixi karaysaa adigoo warqadaasna ka hor usii geynaya dowladda hoose si ay kaaga sii warqabaan ay una u ogyihiin taariikhdaas iyo wixii ka dambeeya inay guri la-aanay kugu dhacayso si ay iyagiina maaragtay kugu sii raadiyaan guri aad sii deganaatid oo loo yaqaano bed and breakfast accommodation ama maaragtay guryahan ay dowladdu mas-uulka ka tahay ee loo yaqaano temporary accommodation okay marka hadda marka ayaga go-aanka maanta ay soo gaareen waxay nagu yihaahdeen waa 2 weeks su-aasha ugu horeysa aan la weydiiyey guriga ninkaa macnaha magaciisa ma ka bixiysay ma raalli ma ka tihi inaad gurigiisa ay ka baxdaan haye marka waxaan dhahna anaga horta reason guriga uu baxayna muxuu yahay markaas waxaa la yihi ninkan guriga isagaa iibsadi sax from december 17-deeda ayuu gurigii la wareegay waa sax waa tuu warqad idiin soo diray oo landlordkii horena idinku yiray macnaha qoladii hore agencyga ay idinku yihaahdeen after 17-deceember ayuu ninkan cusub ayuu gurigiisa la wareegi doonaa marka december wixii ka dambeeya 17-deceember isagaa la wareegaa gurigiina wuu u baahan yahay inaad gurigiisa aad ka baxdaan sax marka arrintan mar hore ma maqasheen warqaddii naila soo dirayna ma idiin soo gaartay ay maxkamaddana weys sax waan dhahan wayna soo gaartay warqaddaas waana akrinay laba warqadna way noo soo diray marka maanta imaataankan imaanay maanta waxa u imaanaa imaataanka warqadda aad noo soo dirteen marka almuhim warka waxay kusoo gabageen laba week gudihiisa inaan meeshii aan gurigii kaga dhawaajino aan kaga dhaqaaqno sax marka gurigaana anaga guriga marka hore iskiisa anaga u kireysana ma aha qoolada housingka oo homeleska naftirkooda ayaa na siiyey waxay na siiyeen 2007-kii sax ayagaa marka hore na siiyey marka agreement gurigu wuxuu ahaa ilaa 3 years sax markii 3 years isagoo 2 sano iyo dhowr bilood lagu jiro oo dhowr bilood agreement gurigu dhimin yahay ayaa agencygii guriga hayay la bedelay agency kale loo dhiibay markaasaa waxaa dhacday macnaha heshiis oo heshiis hoosaad ah soomaalida utaqaanaa sax oo heshiiskii hore oo aan la gaarnay qoolada agencygii hore iyo housingka lagu dhex jiray sax
ayaan kaga baxnaa marka ha waan fahmay marka sida ay u caddahay maareeyta gurigaasi guri ku sii meel gaar ah marba hadii aan saxiixday maareeyta 3 sano wuxuu ahaa guri temporary accommodation maadaama imika leeyahay gurigi waan idin ku soo booqanayna waxay eegayaan maadaama aad deganayd muddo dheer in ay xaaladadaadii isbeddeshay caruurtaadii da'doodii iyo waxyaabaha soo dhanbay doonay in ay maareeyta foomkii dib dambe u cusboonaysiiyaan faylkaaga in dib dambe loo soo saaro iyagaana kula soo xiriiri doona maxkamadii hadii ay go'aan ku gaadhay qoladan imika ku qaabilsan temporary accommodation oo ku iman doona ayaa faahfaahin dheeraada ku siin doona jidadkii la qaadi lahaa iyo tallaabadii adigu qaadi lahayd iyo wixii iyagu ku sameyn lahaayeen gurigu ma aha guri private rented accommodation waa guri temporary accommodation ay dowladdu mas-uul ka tahay ayagaana guriga ayagaana keena marka guriga ayaga asalka ayaga la soo dejiyay way ku dhacdaa walaal keligaa ma tihid qofkii ugu horeeyay iyo qofkii ugu dambeeyayna ma noqonaysid dad badan bay ku dhacdaa arrintaasi sababta ah ninkii guriga iskala markuu mas-uuliyaddii dowladda siiyay xaaladdiisiiba isbeddeshay laga yaabaa inuu gurigii iibiyo ama uu doonayo dib dambe inuu dowladdii uu mas-uuliyadda u saaray gurigaas inuu kala soo noqdo sidee adiga lagaaga saari karaya maadaama aad ku sharciyeysan tahay waa in maxkamadii go-aan gaadho taas ayaa kugu dhacday adiga markaas dowladdii awalba gurigaa ku geysay ayaa haddana mar labaad ku qaabilaysa oo meel kale ku geynaysa ee adigu iyaga la xidhiidh guriga hadday kuugu imanayaana dee dadkii awal guriga kusii jiray waa inay kusii jiraan haddii ay xaaladaadii isbeddeshayna iyaga u tag inta ayna ku imanin adigoo markaas u sheegaya xaaladaadii wixii iska bedelay ayna hadhutolo war cusub ayna iyaga ugu noqonay markii guriga kugu yimaadaan adiga mudan Khalid waana mahadsan tahay waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal waxaan u malaynayaa dad badan inay khadka ku jiraan aan fursad siiya bal qofka kale ee khadka ku jira magaca iyo xaafad aad ka soo hadlaysid assalaamu calaykum waalaykum salaam walaal magaca iyo xaafada aad ka soo hadlaysid ma loo sheegi kartaa walaal xaafadan ka soo hadlay waa Kingston Chelsea haya halo ha waan ku maqlaa walaal si fiican maan ku maqlaa magaca Kingston Chelsea waan ka soo hadlay magaca Iman baa la yidhaahdaa Iman haya walaaloo maxay ahayday waxaa ahay guri baan arrimaha guriga ma doonayn ka hadlo haya walaal guri waxaan deganaa deganahay laba qol sax maqla walaal waan ku maqlaa si fiican ma ku maqlaa walaal dad badan ba ku jira hadalka inoo dadashii adiga oo raali ah dad xarun aan ku haystaa haa ilanta weyni walaal waa 19 years sax jaamacad way dhigataa sax labada carruur kalena waan haystaa yaryar sax gurigu aad buu nagu yareeyay markaa walaal gurigana bal gareeyay iya idin geeyay guriga wat liiska gal haye waan galay 3 sanadood iyo barban ku jiray sax adoo 4 sano dhadhow sax dabadeedna hadday warqadii soo direen ay igu leeyihiin ma tihid maxay ahayday priority ma tihid sax yani waan ka saarnaa liiska by 17 of the November baan bishan ku jirnay imika February 17th of February haye ha marka anagaana kula soo xiriirayna dadkii intii priority galun baanu hadda seenayna marka maan fahmin jeedada okay and guriga aad degan tahayna waa imisa qol waa 2 qol marka waa adiga gabadhaadan 19 jirka ah iyo labada caruur ay ka sii yaryada labada caruur ha adigu waa 5 iyo 2 labada qow caruurta sax caruurtooda caruur labada yaryar ay waa imisa jir midna waa 5 midna waa 2 midna waa 5 midna waa 2 ha okay and horta hore inaad la socotid in kala garan maayo sanadkii la soo dhaafay bishii 10-aad koodeedii shuruucdii ma aragtay allocation policy-ga oo la isku siinayay dhinaca guriyaha ama ha ahaado qof ku sii jira waiting list-ka ama ha ahaado qof ma aragtay imika homeless-ka ku jira shuruucdaas waxyaabo badan ayaa laga bedelay oo weliba la shaandeeyay marka tan imika adiga kugu dhacday waa taas oo sababta ah waxaa la leeyahay qofku marka uu ku jiro waiting list-ka dad waxaa jira 15 sano ku jiray oo markaaba laga tuuray
ma aragta waiting listki tan idib aminka kugu dhacdayna waxaan u maleynayaa sharcigaas ma aragtay la cusboonaysiiyay la hirgeliyay bishii sanadkii la soo dhaafay October 1st ayaa adigana ku saameysay maadaama ay ma aragta aad u baahan tahay oo kaliya hal ma aragtay qol saa'ida waxa la isku ha qol saa'ida marka iyagu waxay tixgeliyaan markasta qofku waa inuu u baahan yahay labo qol markaas ayuu soo gali karayaa waiting listka marka tan ay shuruucdan ay soo dejiyeen waxa weeye sida taada oo kale waa hooyo iyo saddex caruur midna waa maaragtay da'weyn bay maaragtay waa 19 jir min labana maaragtay waa 5 jir iyo 2 jir sida aad iigu sheegtay marka waxa la leeyahay hooyo iyo maaragtay cunuga yar qol bay deganaan karaan gabadha weyn iyo gabadha kalena maaragtay oo 5 jirta ama wiil ama gabadh waa wiil samaha ha 5 jirtaasna waxay doonayaan inay maaragtay hal qol inaan weynayeen ma yarsay suuq hal qol maaragtay waa shuruucda ay walaal aan ka dhexgalo walaal waa shuruucda ay imika hirgeliyeen ay leeyihiin qofka aanu u ogolnaha inuu waiting listka soo galo dadkaasi waa inuu u baahan yihiin labo qol iyo wax ka badan haddii oo intaas uu ka yar yahay baahidaadu ogow inayna kuuba ogolaanba inaad gashi waiting listka muddo ayaa sidaas ahaanaysa marka caruurtaadu yaro roonaadaan oo ma aragtay ay gaaraan weliba 11 jir kishin jirka ah markuu gaaro 11 jir ayaa lagu ogolaan doonaa inaa waiting listka mar labaad aad soo gashid sida ay shuruucdu cusub imika ay sheegayso waa inaad u baahan tahay labo qol iyo wax ka badan si aad ma aragtay xaq ugu yeelatid inaad waiting listka ku jirtid oo lagugu tixgeliyo shuruucdaasna waxbaa laga bedelay taas way ta adiga ma aragtay ku sameyneysa laakiin mid kale ayaad ku ma aragtay sameyn karaysa iyadoo shuruucdaasi ay kugu dhacday ku sameyneyso waxaad sameyn karaysaa dacwo dacwo ayaad ku furi karaysaa qolada waiting listka adiga oo markaas ku doodaya gabadhayda 19 jirka ah waxay u baahan tahay qol gooniya marka discretionary ayaa jirta ma aragtay ay dawladdu ogoshahay inkastoo shuruucdaas la hirgeliyay sanadkii la soo dhaafay bishii tamaad 1st dawladda hoose mararka qaarkood waxay iska indhatiri karayaan caruurta da'dooda iyo ma aragtay ama mawiilba ama waa gabadh waa sidaas taasna waad kala hadli karaysaa dacwo ku fur adigoo complain sameynaya oo dhahaya maaragtay waa laygu xadgudbay aniga gabadhaydu maaragtay waa 19 jir wiilka yaree 5 jirka ah lama isticmaali karayso qol sidaa daraaddeed xaq baan u leeyahay inaan ku sii jiro waxna maaragtay kama xumaanayaan taas baan kugu oran lahaa dacwadaas ku fur walaal lawyer uma baahnid walaal lawyerka lacag maala yacni uu kaa qaadanaya lawyer uma baahnid citizen advice bureau ama MP-ga ama councillor-ka ayaad la xiriiri karaysaa ayo wixii oo dhan bilaash kugu dhammaystiri karaya ama adiga ayaa shaqsi ahaan warqad faahfaahin oo dheeraad ah adigoo xaaladaada ka hadlaya iyo sida aad ma aragtay u leedahay go'aankana gaadheen waa khalad sababtoo ah gabadhaydu waa 19 jir wiilka yara 5 jirka ah lama isticmaali karayso qol adigoo markaas taa ku dacwoonaya kuna doodaya yaa uma baahnid inaad lawyer u tagtid matalay ma oran karaan gabadhaadu way weynaatay iyadu daar ha u baxday ma oranayaan soo kuma oran karayaan oo dawladdu ma aragtay shuruucda ay hayaan waxay diidan yihiin ay kasoo horjeedaan markasta reer guri wada deganaa oo isku duubnaa in la kala jaro ama ma aragtay la kala qaybiyo lama ogola haddii aad adigu raalli ka tahay mooyaane oo aad adiga codsiga yeelatid kugumana hanjabi karayaan sidaas anigu waxaan kugula talin lahaa inaad citizen advice bureau iska daysido councillor-ka xaafadda aad degan tahay qaabilsan soo ogow maalmaha ay dadka qaabilaan guriga ay ku qaabilaan ugu tag arrintanna usoo bandhig si ay arrintaadi u dhex galaan walaal okay aad adigaa mudan ha walaalayaal ma aragtay waqtigiiba ma aragtay aan inoo saamaxaynino ma aragtay waxaa ku xiga warkii haddii aan ma aragtay soo gabagabeeyo ma aragtay barnaamijkana nidaamka sharciga ingiriiska waxaan maanta ka hadlaynay dhinaca ma aragtay kooxda loo yaqaano homeless persons unit iyo waa iyo homeless persons unit waxaan ma aragtay filanayaa inay dad badani ka faa'iidaysteen barnaamijkan aanu caawo ma aragtay idiin soo bandhigna iyo qodobadii la idinku xirayay sidii aad uga badbaadi lahaydeen dadkii mudnaanta hore la siiyey iyo dadkii mudnaanta horeba loo diidana oo la oranayo priority need
iyo non-priority cases. Marka waxaan ma aragtay rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen inagoo ma aragtay haddii aad doonaysiin inaad barnaamijka mar labaad aad ka daawatiin, waxaad ka daawan karaysiin ciwaanka khaaska u ah Star TV oo ah www.smcorp.tv waa www.smcorp.tv. halkaas ayaad kala socon karaysiin barnaamijkan isagoo live ah ama barnaamijyadii hore iyo qodobadii hore aanu ka hadalnay toddobaadyadii hore ee lasoo dhaafay. Marka bisha weeka soo socdana waxaanu doonaynaa inaanu xoogga saarno guryaha permanent rented accommodation ah. marka anigoo ah Samatar Faarax Dalal waxaan halkan idinku wada Soomaaliya dhammaantiin daawadayaal habeen wacan oo wanaagsan ilaa iyo kulankeena dambe. waxaan halkan u mahad celinayaa farsamayaqaanada Star TV. waxayno ahaato wiiga soo socda waqtigii 9 ilaa iyo 10 habeennimo sidaa iyo nabadgelyo. wa calaykum assalaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh.